السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وعن ونكسن داوضي الكسر دوادة قدبة وركينة ودور كرون دقومه وحقنا أي وحا أي هاتم أي كسعوتا عاصمة تكريغ أي مقالة مامولك تي بي الف أو عمباري دقيمها حقن أي لو جيستي تي بي الف أو دونك ودسو بندقي محابيس أي كسو قبقبتين دقالك golaha wasiirada ee dowladdeenka Soomaalida oo la magacaabay daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan gelinkii dambe ee maanta ayaa waxa magaalada Maqala ka bilowday duqeymo xoogan kuwaasi oo loo geysanayay caasimada Tigreega ee Maqala warar ayaa wararka degdeg ah ayaa waxa ay sheegay hadda la soo gaarayo in cirka uu ceen dulimaadyada duqeyma cirka ah ay ka socoto caasimada Tigreega ee Maqala diyaaradaha aan dulimaha aan lahayn ee droneska loo yaqaan ayaa fulinayo wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in dhimashadu 3 qof ay gaarayso balse dhaawaca aan la qiyaasi karin maadaama meesha uu wax ka dhacay uu ahaa suuq weyn ee magaalada Maqale dagaalka u dhaxay dawladda federaalka Itoobiya ee Tigreega ayaa cirka isku sii shareereeyo marba marka ka dambeeyso inta badan Tigre ayaa waxa ay ka cabanaysay diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee droneska ee inta badan duqeymaha ka geysanayo furimaha hore ee dagaalka balse hadda u soo wareegay magaalooyinka waaweyn ayna ugu horeysa caasimadooda oo maanta laga bilaabay duqeymo dadka inta badan ka faaloodo arrimahani ayaa waxa ay sheegayaan goobaha maanta la duqeyay in ay ahaayeen goobo ay ku keysanayeen hubka balse TBLF arintaasi waa ay diiday maamulka TBLF ayaa waxa ay ambaareeyeen duqeymahan maanta loo geystay iyaga oo war saxafadeed ay maanta ay soo saareen ku sheegay in dawladda Itoobiya dad maati ah maanta ay ku laysay duqeymo xoogan oo ay ka sameysay caasimada maamulka Tigreega ee Maqala war saxafadeedka ayaa waxa lagu qoray dawladda federaalka Itoobiya waxa ay dhameeyneysa dadka shacabka ee maatida caruurta iyo haweenka oo badan iyada oo duqeymo cirka ah ka fulinayso suuqyada waaweyn ee caasimada Maqale wararka ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in duqeymo kuwaas la mid ah ay ka dhaceen deegaanka u dhow caasimada Maqale danka kale TBLF ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabqabteen dagaaladii maalmahani socday maanta ayaa ciidamada aad u fara badan waliba u badan dhalinyaro ayay TBLF ay soo bandhigtay muuqaalkan ayaa ah dhalinyaro ka dhalatay qoomiyadda oromada kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada cusba ee dhawaan dawladda federaalka Itoobiya ay u soo xirtay tababarka kuwaasi oo lagu soo shubay furimaha hore ee dagaalka wiilashani ayaa qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxaa laga dheehan karay in ay jabjabsanayaan luqadda axmaariga aadna ay u adkeed iyaga oo sheegay in ay ka soo jeedaan gobol ka mid ah kuwa oromada inta badan nabadgelyo ay ka jirto sheegashadan iyo soo bandhigitaanka ay soo bandhigayso TBLF ciidamadani ayaa inta badan waxa ay iimaaneysaa iyada oo xalay uu gidaajo rida afayeenka TBLF uu ku dhawaaqay amaba uu u qabtay dawladda federaalka Itoobiya muddo 2 isbuuc ah kuwaasi oo ku sheegay inay ku soo gabeen doonaan dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka Itoobiya balse taasi inta badan waxa ay u badneyd hanjabaad isaga xaqiisa ka soo yeereysay balse maanta ayay dawladda federaalka Itoobiya ficil u beddeshay iyada oo duqeymihii ugu badnaa maanta ka geysatay gobolladaasi wiliba magaalada caasimada oo ah Maqala ciidamada TBLF ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiistii ugu tirada badnaa kuwaasi oo wiliba ay ku sheegeen inay ka soo jeedaan gobolada Axmaarada iyo wiliba Canfarta waa markii la eego dhanka gobolka Canfarta ciidamadii ay ku qabteen ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo jeedeen labada qoomiyad ee Canfarta iyo wiliba Axmaarada dagaalka oo waliba si cuslaaday ayaa Tigre inta badan waxa ay ku celcelinaysaa amaba ay sheeganeysaa in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka dhanka kale dawladda dhexe ayaa iyadana aan ka hadlin guulaha inta badan ay sheeganeyso TBLF oo inta badan ay leeyihiin inaga ayaa arintan iyada ah
كدن بيني أنجا يا جول جرني أنجا يا وحاسي سميني أنت بدن وشيء شكتي من يجا حجودا أنت أي وحاء إيمان السائد وحزب معارضة حمارة وهبيني مدح عليها وصو صاري ورصحافة كاسي وكل شيء جيي إن عن حمارة هذه سيدا هذا كوس عطو كوس عطو إن لو وريج دونا مقالو ينكود وعون سيدا ديزاي يوليبا غونر وسيدا هذا الك أي أودجان وحاسيد وكلا أي عمباريين ما ملك هذا كارم يدولك حمارة كاسي أو يكون شيء جن إن دجالك هذا صعده وصن كهين إن وصن أجرن دولان كسيد الربي بلس هبع سنان حقه هجان كأه أي شرتو وسيدا ورصحافة ذاتك أي كسو صارين وحاكلة أوليبا أي كؤيدين ما ملك هذا كجرو إن حمارة إن أي كدم بيان إسكود عيادة قومي أه إنت بدن لغو حيو أحمارة وحان لسعوني ما المهري إن إسكود عيادة أفر بدن كسعوتي أما بكد عيين قيبة كميدة دولك أحمارة كواسي أوليبا أدحيي ورمضة بشان قولك يوليبا إيدا مكالي أو إيغا لفتو دا كميدة كوا درس كالله سيدا نقانتغة يو كوا اللامدة هدي أي نوع دنكاس يو دولو ديغانكا سومالي ده ايا مانتا وحا هالكاسي مركالي ديبلو دورتي شانتا سنة سوسو عطو مدحويني مصطفى محمد عمر كاسي او عد اغلبيد اح لو قادي سلا مركيبة وحا وصو مقعابي قوليس وزيره ده كواسي او انت بدن اي كاسو مغدين دان ير كواسي او اح دان ير دي اردنكا اي اسو بحيسي دولو ديغانكا سومالي ده wa badan oo kamid ah wasiiradiisa ayaa dib u soo noqday iyadoo laga dheehan karay in qayb kamid ah wasiiradii hore aysan soo noqon iskana waayeen liiska maanta la magacaabay inta badani waxa soo baxaysay dhalila loo soo jeedinayo Mustafa Muhammad Umar danka kale garabka ona lifta ee uu hoggaamiyo Yasiin Ahmed Yasiin ayaa iyaguna waxa ay maanta ay u hanbaliyeen dib doorashada mar kale dib loo soo doortay Mustafa Muhammad Umar iyo waliba xukuumadiisa cusub taasi oo ay ku sheegeen inay u hanbaliyeenayaan iyada oo dhalawada socday in ONLF inta badan ay qaadacday doorashadii ka dhacaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya hadaba Mustafa ayaa inta badan waxa maanta uu la kulmaya caqabadaha kuwaasi oo uu kala kulmi doono dadka deegaanka qayb ka mid ah oo laga tagay iyo waliba xisbiyada mucaaradka ay u horeeyso ONLF daawadayaal waxa intaasi inoo dhan war wixii dal yahay dibad iniga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen balse insha Allah hadii ay beedmo wararkan kuwa xigo ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa duqeymaha wali ka sii soconayo maamulka Tigreega kuwaasi oo maanta dib u bilowday duqeymaha xagga cirka ah intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulmeyno hadii ay beedmo waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabaad diino